wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya mudane Axmed Madobe Nuunow ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar ku saabsan maamulka ganacsiga iyo sare u qaadida xirfadaha dhalinyarada ka ganacsata beeraha kaas oo socon doona muddo 2 isbuuc ah isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada baratay cilmiga beeraha iyo kuwa ku jira ganacsiga beeraha tababarka oo ay 10 ka bixinayaan qobore isugu jirta Soomaaliya ajaanib ayaa waxaa si toosa uga faa'iideysan doona 100 arday halka in ka badan 500na ay si online ah 10 u qaadan doonaan taas oo guul weyn u ah wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya oo hadafkeedu ugu weyn u yahay sare u qaadida wax soo saarka beeraha iyo ka shaqeynta sugnaanta cunnada si uu dalka u gaaro isku filnaansho cunno oo dhameystiran wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya mudane Axmed Madobe Nuunow oo furay tababarka ayaa xusay in ujeedka ee tababarka uu qabteen ay tahay in dhalinyarada la baro xirfado fudud oo ka caawin kara maamulidda ganacsigooda iyo in habka beerashada lagu saleeyo mid cilmiyaysan oo la jaanqaadi kara tiknoolajiyadda casriga ah dhalinyaradana loo baahan yahay inay ka faa'iideystaan boqolkiiba 60 Afrika kama faa'iideysta dhalinyarada dhulka wax soo saarka leh ee beeraha dhulka soo haray oo laga faa'iideystana sidii la rabay loogama faa'iideysto waxa ugu muhiimsan ugu weynna sababta waxa waaye beerashadeena ma ku salaysno beerasho cilmiyaysan caalamku waa isbedelay climate change ama isbedelada cimilada Afrika aad ay u saameysay beerihii waagii hore halkii hektar wixii laga soo saari jiray kama soo baxaan marka haddii aanan la imaan farsamo iyo tiknoolajiya ku salaysan isbedelada cimilada iyo sii loola falgeli lahaa ma anfacayso marka sidii hore in wax loo soo saaro haddeer wadamada qaar waxay marayaan halkii hektar inay ka soo saaraan 10 tan oo galley ah masagadana halkii hektar in 5 tan 4 ilaa 5 tan la maraa annaga Soomaaliya meesha ugu fiican halkii hektar 5 tan aan ka soo saarnaa galleyda masagadana ka yar waxa ugu weyn waxa waaye isticmaalka aanan isticmaalin hab casriyeysan marka laga hadlayo abuurka seeds technology-ga oo haddeer aad loo tayay hadda cilmi baaris la sameeyey goor dhaweyd waxaa la ogaaday carrada Soomaaliya dhulka beeraha sheyga ugu muhiimsan oo ka maqan inay hal macdan ay tahay oo nitrogen yare ay jirto haddii la waayana aysan sidii la rabay wax loo soo saari karin kaliya in la ogaado taas loona isticmaalo wax soo saarka waxay wax ka bedeli kartaa wax badan inaad soo saartid marka 2 fursad haysatiin number 1 xilliga ugu habooneed inaad dooratiin inaad beeraha baratiin number 2 haddana aad maanta fursad u hesheen tababar noocan 2 isbuuc socon doona oo ah kii ugu horreeyay ay noo qaban doonaan khuburo aad u xal dheer arrimahan kana soo shaqeeyey ilaa 10 wadan marka agri business-ka inaad serious u qaadatiin ayna tahay furaha lagu horumarin karo wax soo saarka Soomaaliya Habiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho